guddidii dhexdhexaadinta ahayd ee ka koobnayd odayaasha dhaqanka iyo madax dhaqameedka ee kala duwanaa ee dhexdhexaadinta ka galay muranka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in xukuumadda Soomaaliland aanay siinin wax kalsooni ah oo dhexdhexaadintaasi ay ku sii wadaan, taasina ay sababtay inay hakiyaan dhexdhexaadintii ay wadeen. Odayaasha dhaqanka ayaa fariimo kala duwan waxay u direen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hoggaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka. Waxaanu baaq u soo jeedinaynaa labadii guddoomiye ee wakiilada iyo guurtida ee arrinta aanu kaga nimid in halkay arrintii ku dambaysay inay bulshada reer Soomaaliland la wadaagaan oo aanay qarinin ayaanu ka codsanaynaa oo aan u soo jeedinaynaa. Laba, waxaan u soo jeedinaynaa baaq madaxweynaha madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Madaxweynuhu marna waa madaxweyne, marna waa guddoomiye xisbi oo dalkan u tartamaya. Isaga iyo ragga kale way u siman yihiin tartanka dalka iyo qaranka. Sidaa awgeed waxaanu madaxweynaha leenahay madaxweyne, hadday xumaatana mas-uuliyad baad ku leedahay, hadday hagaagtana mas-uuliyad baad ku leedahay. Mas-uuliyaddaada qaado in laba doorasho keebaa lasoo horreysiya in aan dalkeennu dhibaato u gelin. Xal waa loo heli karaya, xalha loo raadiyay ayaanu leenahay. Waxa kale oo aanu u soo jeedinaynaa xisbiyada mucaaridka, waxaanu leenahay haddii dalkan danaynaysaan, haddii aad berri madax ka noqotaan aad danaynaysaan, sidii markii horeba aad u aqbasheen inaad mudaharaadyada aad joojinaysaan, waa in maantana waayeelnimo laydinka arko, waa in laydinka arko idinkoo nabadda iyo xasiloonida dadka iyo dalka tixgelinaya, waan laydinka arko. Annagu waxaan nahay duqey baan nahay, uma dhanna qayb baanu ahayn. Waxaan u aragnaa gaabkaasi inuu bannaan yahay baan u aragnaa. Rag ka baxaya ma nihin, rag dhex socon ayaan nahay, rag siday isku xilqaameen u taagnaan ayaan nahay. Runtii xaaladdu waxay ku soo ururtay, annagu haddaanu dhaqanka nahay in madaxweynuhu kalsoonidii uu yidhi waxa weeye dhaqanka siin maayo, laakiin uu yidhi waxaan siinayaa guddoomiyaasha baarlamaanka iyo guurtida, waayo anigu sharci baan ku shaqaynayaa, iyaga ay xukuma. Arrinkaa anagu waanu soo dhoweynay muddadaa intaa leegna. Waxa weeye dadku waa ku fadhiyeen xisbiyadiina, waa ku wada hadleen, iyana goobjoog bay ka ahaayeen. Waxaa nasiib darra ah in shalayto waxaan loo fadhiyini ay runtii ay dhacday, oo waxa weeye dalkii uu crisis dib ugu noqday arrinkaa. Markaa waxaanu leenahay labada guddoomiyena sidaa la sheegay ha hadleen oo ummadda ha u warameen oo ha sheegeen meesha khaladku ka yimi. Annana waxaanu leenahay madaxweyne, dee labada guddoomiyaha mas-uuliyadda iyo sharciga aan marayo iyagaa ka mas-uula baad nagu tiri, golana way ahay in saddexdiina wax ka soo noqdaan, ummadda ay soo gaadhaan, oo waxaa lagu hadlay ee saddexda xisbi ku hadleen isugu jawaabeen ee maalintii ugu horreysay meeshii ay taagnay ay maanta taagan tahay, saddexdiina labadiina guddoomiye adiga iyo adiga mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaan sheegaynaa waxa weeye maanta halkaa labada guddoomiye odayaashu way sheegeen iyagaa laga warsugaya madaxweynaha. Isaga waxaan leeyahay horena waan ugu idhi dowladda Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliland waxay ka soo unkantay waa qabaa'il bay ka unkantay, waa feer qalloocan. Rasuulku wuxuu yidhi dumarka wax laga abuuray feer qalloocan, siyaasaddeennana innaga feer qalloocan baa laga abuuray. Haddii la yisyiraaho toosiya way jabaysaa, waxay u baahan tahay duugis, waxay u baahan tahay turaale, waxay u baahan tahay tanaasul, waxay u baahan tahay odagii dadka ugu weynaabaa tahay inaad aad iyo aad arrinta u rogrogto ayay u baahan tahay. Insha allah xal baynu u helayn mushkiladda. Waxaan leeyahay cagaar dhulka ku xojiya mushkiladda dad baynu nahay ummada oo wuxuuda xalilan jiray, dad badan baa inoo maqan, dad badan baan hawsha gelin, ragga cadhaysane siyaasiyiintaaba yaa fikri doona. Waa helaynaa xal baynu helaynaa. Waa Idris Beershiye, Telefishinka Universal, Hargeysa.